aniga nin iga xun, iga dhaqan xun, iga ahaaxan, iga jahilsan, iga ceeb badan ma jiro. Sa awgeed ummadda soomaaliyeed raalli haiga noqoto, anigana waxba iga khaldan. Ma la isxiray, ma ilba layla helay, ma la kila qalmufiye, miyaan waa lahay, ma fiyoobahay, ma sunbaa lay cabsiiyey, san hargeysa uusan noqday caadi.